waxaan goob joog ahaa nin reerkiisi oo lagu duulay raali ku ahaayo lagu duulo ayay waxay ka shaqeeyeen in dadka qabiil loo laayo odayaasha odayaasha maana feestadaha markaan xaqiiqada ka hadlo dambiga ugu weyn oo dalka laga galay odayaashaas ka galay Cumar Jeey Sarkaal ninki la yiraahdo Cadiid Sarkaal marka waxaan ka cararaynay askartu askariga dalka hadeer dunshay askar kale inay naqabsataan diidaynay ugu yiri Ismaaciil Jimcaale Cusub leh ayaa Cadiid u tagay Cadiid asagoo jooga meesha la yiraahdo Hindiya ayaa laga soo codsaday inuu jabhada ka mid noqdo oo gudoomiye u noqdo taliyaha guud ee ciidamada Buba ninkaas iyo Cabdiraxmaan Tuur ayaa Cadiid ku soo dhaweeyay maartay meesha la yiraahdo Ardisaba markuu ka soo degay ayaa ka soo gudbiyay oo la dhiso dawlad markii hore ciidana amniga kala dambeynta soo celida waxa lagu heshiiyey heshiisku ahaa Maxamed Cumar Jees inuu koonfurta hoose soo qabto ayaa la yiri 200 nin aan kugu daro marka Cabdiraxmaan Tuur wuxuu yiri nihu waxa weeye ciidanka aan hadeer haysto hubka waa ka wareeji karaa nimankaas hadaa idinku xamar maaragta qabatiin wiilka sarkaalka ahaa oo dhintay rumahaanti nin aabihiis tala la rabay maahayn anigu markaan hoos ahaan uga warran lama u rabin wuxuu rabay aabihiis inuu gaboobay dalka inuu adag laga nasiyo waxaas ku kaana yeeray ninkaas Shere Maxamed Siyaad Barre si qarsoodi uu noo shirshiriyay waxa weeye wuxuu noo sheegay dalku inuu baaba'ayo oo dalku dumayo Maxamed Cumar Jees maanta jigjigu ku yahay qaxooti waa koonfur waqooyiga waa la mid waayo ninkii la dhihi jiray Axmed Mire meel ku sheeg adiga wariyahanka weydiinaya waxa xanuun kala siile cadaaladdii aan raadinaynay 2000 oo goor cadaalad ka sii xun inay haddana shacabkii Soomaaliyeed maanta ku socoto kan xaqiiqada sheego reer koonfurka iyo reer waqooyiga waxaa corruption ku badan yahay reer koonfur reer koonfurku tuugnimada la iskuma ceebsho dawadayaal ku soo dhawaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijkeena waa joog waxa maanta ila jooga Cabdi Nuur Siyaad wuxuu ahaa dhalinyaradii ku biirtay ciidamada Soomaaliya markii dambana galay saddexdii jabhadood ee ka jirtay Soomaaliya ku mucaaradka wuxuu ugu horeeyay jabhadii koowaad ee SSDF iyo sidoo kale SNM markii dambana USC baa buu noqday ee qoladii koonfur soo qabatay buu ahaa Cabdi Nuur Siyaad bal warkano waxaa jirtay sheeko kale oo idin dhex martay adiga iyo Shire Maxamed Siyaad Barre oo laftigeedu iyaduna taa waa maqleen bal warranoo soo dhawow markaan wax yar kaaga taabto arintaas aad u mahadsan tahay idaacadda codka bariga Afrika waxaan ku faraxsanahay sida aad maaragtay u babayaanidiin wararka ama maaragtay wareysiyada taariikhda galay arinkii ninka la yiraahdo ha noolaato barnaamijka yarka sii daaya ninka sii daayo la yiraahdo ayaan leh iyo arinkaba aadan u dhageystaa maaragtay wararkiina waxyaalahan dhageystaan waxaa ka mid ah taariikhdaas waxaad ku mashquulsheen taariikhda Soomaaliya nooleynteeda iyo dadka Soomaalidoon taariikhdooda qorin sidaad maaragtay wax yar u bari lahaydeen wixii la soo maray waana wax haboon in arintaas maaragtay la sii anbaqaado oo Soomaalidu maaragtay ay ilmaha dhaxal loo reebo dhallaankanaga inkastoo haddeer ay muuqato dadkii dhaxalka reebi lahaa inayba kuwa ka sii daro dhaxalkii duugaya dhibaatana u sii abuuraya inkastay jiraan way u baahan tahay arintaasna in maaragtay ilaahay ma fahamtay laga tawagalo dhibaatada ka soo socota laga hoos galo midda kale waxaan rabaa su-aasha aad i weydiido ah Shire Maxamed Siyaad Barre Shire Maxamed Siyaad Barre waxaan ku bartay aniga markaa wax yar taariikhdayda kaaga warramo waxaan dhashay 1960-kii markaan dhashay dalka magaalada Muqdisho waxaa iigu horreeyay anoo 9 sano jira 9 sano anoo jira muddo xoogaa ayaa markaan joogay dhalinyaradii dhalinta kacaanka lagu aasaasan ahaa dhalinta kacaanka annagoo joogna ayaan darbigeeda annagoo hadda caruurtu waa iska falaadaa waxaan ku falaadnay inaan ka fakanno markaan ka fakanayna waa ka tagnay markaan ka tagnayna adeerkayo Kenya joogay ayaan u tagay markaan meeshaas tagnay meeshaas iskuul aan ka galay kuleej aan ka galay middaan meeshaas maartay ku noolaa kabacdi kuleeja oo odagi Jomo Kenyatta ayaa isna ilmihii shaftada ilmahoodii la laayay kuleejadoodii ayaan ku jiray kabacdina waxbarashadan waxaan u doontay Ciraaq Ciraaq markaan tagay annagoo waxbarashadii noo dhamaan rabta ayaa waxaa suurta gashay waxbarashadii markii aan gali rabnay
نلو قيب شيء هوستيل الذي نلا كلاسيكي أي واحد من محمد سياد بره و 1979 كي مركو محمد سياد بره يمت وهو قاعد صل العراق لأن يرد أرضه هو كام عدد قالي عند ما أنتوا دلوا عيدا ما يجوا قسم عيدا ما هنا أي أنا الكسمي وحوي مركا أنت وبركي لما يسني قال بس يأكل دونتين كوا مركا هور سوامري صادر تو دولة هل كان كدر تاع شري كويا نكلا يقاني كويا مركا حمر سواق قال إيت سديتني يا صدح لي ندعوي مركا ندعويين ويرى هذا إنه ما كان إذا ما دي الصوت وبري كم إذا هاين وحاس كوا كان يرى نكاس شر محمد سياد بره سقر سوري هو نشر شري مركا هو نشر شريينا إنه البابا رجي قانا يا كشفاي مركو نكشفينا وحوي وحو نوش يا جاي دلكو إنه بابا أيوه ودلكو دم أيوه نن دلكو النحى أيوه ها درين وح كتشري ودني يديد وعاد أفك رمحانتي هذا نقول يقني وركيسي مركا أنا سجل رعنينا همين كيد دم بي دور جار مركا أنا لشهر شرني مرنا تشبوتي ونجوجي ديارت مرنا هرجيس ونجي هرجيس مركا ونجي أول عدم البرهان وعن يرانتي سنقاني ومدى سكوكا ندم بيدي أيان دلنتك عانكا هرقيساء سقو هايستا مارتي ماشاس سكوكو تقني ماشاس مركان أول عدمي كولاني هل كاسان مارتي رقيو دم سكوة دحيالني دلن يردي مارتي دلنتك عانكا كوشيري تشيري مركي وحباة دولدو برسية وحسيفي عانا وحبرتي مركي وحبرتين وحا وقويقا لوبتش دنع وقويق وبدناين بدن كود ماشان كود أركي كبعدنا مقدشان كسور نقرني شرركي أنكو كتشرنا همين كيدا بينك بابور بابور تان لي راهدو مارتي أو تيوتوينكا أو دررو بابور ترا حدا أيوة لها ماشة جوت اللبات أيان أنكو اللبا بابور كيرك هو ذي يعنيك أو يركي دجال ذي وكل إنتي أيان جين مركان جيني أنا صباح ذي نك أسبو ميدة أيان الله شير دورنا أنا كوا أوانا لقبت وانا لحرحري مركنا لحرحرينا وح شكنا جلي إن الدليل ويا نكى هدي الدليل عدين كانوا ولا الدليل وح نو شير جي أيا يوح أسكو كارنا وافقي يوح يمارك تي يمت كبعدين السلاع أيان درك أوقفك كلي كيني أنت جي كيني مركان تجينا وحان وقلت جي نمن أضياله توبيا كبعد الجلي توبيا مركان جلي شباب دي SCDF أيام اللي يقصوا ده ومجالات دير ده أيام مركان كتشري ومدة مرتي ير عن شوقي نك عبد الله يوسف هاي على حريش شباب دي بوقا كده حكى عيد قال دبعت لحقش مركي دبعت ده لحقش شيء وها يقول تمد مرتي هدنين مرتي ماشي ها نن فريش هو دقال قال ويه مدنا واقها وحويه ماشي رجي وحان سكو أرجعني أسلمتي نيروبيا مرت الإيجي على تلفن طلع يسود اللي ما وحيد نيروبي إمات نيروبي مركان ابننا نمن أضيع له مركز للديار شيء وشبه هذا أساس كذي إيريا شبه هذي أيام مجا مركز هر لو أساس شراكيش كود دياريان هرقاب قبيلة وأبا شبه هذا أسلم مركز هر ماشي عن تجني كبعد نمن إنجليز كقيمة وطمن هو ديار سن أيام يمت وبرهن ما يجاك سبعة ترى أنك حسوسته مركي يمه أسلم يسيران يو كلا يو يو نل دي تري فوت يو فهم رجع سايمت مركي يمه هذا إن كتب هذا أسلم تعال أس أسي عبد الله أنا كوسار فهمت أيا مذاح النقضي صدح هول قلم وحكة قلي هول قلة دي مركي عن قلمي وسدي أشوجنو وحن لا يجب هذا هوله قاسه كتب هذا مارت إن لو قبته مارت توبيانك وح لوجا جذنا يي مركز هولها اسمارك تي عيان نيروبي لا يجوا ياري هوله هي واقع باقضي ولا يجا بعدي مركز نيروبي تجي وحن كنا قضي ماش اللي يراه دو ماش اللي يراه وحن كنا قضي هدنا توبيا توبيا مركز أنت جي غلاف كي شبه هذا إسلام تاع هي أيمت شبه دي غلاف كي دي مركو أبو رمي أو غلاف كاسو أبو رمي waxaa suurta gashay marka in odayaashi ay yareen waxay yiraahdeen jabhadan maartay waxay noqotay wad u jeeda
xogaa kuma qanacsanin waxaan rabnaa ma aragtay inaan anaku jabhad samaysano waayo jabhad reereed weeyo SSD aftayna jabhad reereed oo burburto markaas Hassan Cali Mire ayaa gudoomiye sheeganay oo iska joogay meesha ciidan aan haysan Allah u naxariisto waa dhintay nin maxamed faarax jamcaale leeyahay asaga labadoodu ma aragtay iyo ardi sababa joogay ayaa ma aragtay jabhadda u ahaa gudoomiyaal ka bacdi waxa abuurantay ee ma aragtay ee dir dhabaan nimid dir dhaba markaan nimid odayaashii shiran la galnay siilaanya la doortay markii siilaanya la doortay Cabdullaahi Koosaar wuxuu soo aaday meesha la yiraahdo mustaxiil mustaxiil uu ku dhintay Cabdullaahi Koosaar Cabdulqaadir Koosaar Cabdulqaadir Koosaar markuu dhintay xoogaa kala shaki iska abuurmay Cabdulqaadir Koosaar rumahaantii waxaa jirtay Itoobiyaanku istaraatiijiyad ay ka shaqeynayeen oo ahayd Soomaalida inaysan midnimad jabhadeed yeelan reerka aaday ugu qaracsanaayeen inaan jabhad reereer yeelano waxay marka suurta gelinayeen inaan macnaha fududeynayeen inaan isdilno cuqdada kala galno bal walbaba waayo Cabdullaahi ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi Yuusuf markay xirayeen waxay diyaarsheen niman ayaku ay wateen oo ay diyaarsheen oo ayaka maartay Soomaalidana dhibaato waxa markay siyaasadda isku qaliifto wax iskuma reebato waa midda ugu weyn oo Soomaali dhibaatada haysata wax ka dhaxeeyo dhaxalka ma ilaalshaan dhaxalkaas ayay maartay ku dumi lahaayeen ka fakaraan dhaxalkii dumintiisii ayaa maartay suurta geliyay in maartay jabadii SSDF in la isku qilaafo ka bacdi ninki la yiraahdo tii SNM-taan u soo noqonaya SNM-ta odayaashii waxay yiraahdeen jabhada SNM kama sii mad ahaan karno sababtoo ay tahay waxyaalo fara badan oo maaragtay aan ka tashanay ama aan isla gaarnay nimankan waa marsi weyn saas daraaddeed marka ninkaasina waa nagu dhintoo hadda annaka uun eersaday ninkii dhintay oo ahaa Cabdulqaadir Koosaar saas daraaddeed waan maaragtay ka baxnay rumahaantii siilaanya allaha kheyr siiyo waa ii yaaray anoo dir dhaba jooga wuxuu ugu yiri niyahu odayaashan inay dagaalamaan ma rabaan maxamed siyaad barana waa u jeedaa wuxuu shir ku qabtay jabuuti magis xeelo maryan uu la heshiiyey gudaha inaan galnaa la rabaa duulaanaan qaadaynaa waxa weeye magis inuu na dhiibo rabaa aan dagaalanno maartay gudaha galno rumahaantii odayaashii ayaa igu ila hadlay weliba ninkii odaga Cali Hagari la yiraahdo markaas Calowriig la yiraahdo sabab jooga Cali Hagari dir dhaba isla joognay ayaa yiri haba yaraatee ma suurta gelinaysid niman aan isfahmi weynay inaad adiga nooga harto waa inaad na raacdaa saasaan ku raacay Nairobi aan sidii ku tagna kabacdi howlihii saasay maartay u daciifeen jabhadiina maartay iska noqotay jabhadii SNM hadda abaabulkeeda waan ogaayo waa tii gudaha soo gashay gudaha markay soo gasheen hadda waa waxa weeyo ciidanka la diriray rubahaantii qaybta 26aad ha ahaadeen laakiin 800 nin oo xamar laga qaaday oo saraakiishii annaka aan markii hore wadayfada la ahayn oo heshiiska la galnay inay nagu soo biiraan haddaan jabhadda ku heshiino saraakiishii dagaalka gashay oo maaragtay jabhadda SNM in la jabiyo suurta geliyay waxa weeye hadday saraakiishaas aan annaka maaragtay heshiiska aan la galnay oo annaka aan jabhaddii ka siimid ahaa lahayn oo wuxuu dalad Soomaaliyeed jabhadda u samaysnaa lahayd oo aysan reer noqon lahayn ma dhacdeen in jabhadda SNM waqooyiga qabsashadeedii in laga soo saaro saasa marka talaxumadaasa jabhadda ku soo jabtay ciidankii 800 ahaayo bayl cadal la dhihi jiray ayaa burcana qabsaday Hargeysana ka jabiyey ciidamadii meesha uu ku hayay ninkii la dhihi jiray Morgan ciidamada inta la kala tashkiiliyey ciidamo waxay ahaayeen kulligood ganacsade aan ka wada dhigno waxaan isku ogeynay ahayd chaadka oo markaas Soomaalida kontrabanka ahaa ayaa loo fududeyn jiray inay chaadka loo gataan waxaa la sii jiray kulligood mid kastaba il dhaqaale oo maaragtay oo ganacsi ku galaa lagu sameyn jiray infiltration lagu sameeyey ciidan marka uu ku tasho karo saraakiisha mooyaane Morgan meesha kuma haysan markastay noo sahlanayd inaan operationada meeshaan rabna ka fuli karno laakiin markay inta diyaar garoobaan ciidanka inta is aruugsadaan oo barbara ciidanka keenaan inay nagu soo duuli jireen markay soo duulaana waa naga adkaayeen waa naga awood badnaayeen ciidan dowladeed ay ahaayeen marka sidaasaa jabhadda ku guuldareysatay
بل جبدلال اسكاغا فريستي شبهدي اي نقطه وخ مارتي هول قبل نقضي كبعدنا نكي لدي جير يو اس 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 كيدي يو اس سي نل لدي جيري وخا لو هان وينا ادغ على وريق لي خلك انو وريجيو او لغا دغو غدوميها نكي لدي جيري مركي او مارتي اسماعيل جبعاله اصبله مركي اسماعيل جبعاله اصبله ايا عيديد اتغي عيديد اسغو جوغا meesha leeyda hindiya ayaa laga soo codsay inuu jabhada ka mid noqdo oo gudoomiye ay u noqdo taliyaha guud ee ciidamada oo ku qanacsanaa markaas wax khilaafna ma jirin markii ismaaciil jamcaale dhintay ayuu wuxuu dareemay odayaasha meesha jooga wax kale oo meesha ma aan saxayna heedo qof kale oo muuqda oo markaas siyaasada ama ciidanimada ku fiican oo dawladdaas markaas la diriri karay ama jabi karay ma jirin asaga maarta ahaa rumahaantii awooda kaliya oo ninka kaliya oo sarkaalka oo diyaari kari ka bacdina waxa la sameeyay warwareen hay'ad la yiraahdo fara badan ayaa jabhada loo sameeyay xamar waxay ku soo gashay sidii seela dhumaalaysiya hawlgalaha xamar laga sameey jiray aad maartay u ajeeb ah ka bacdina saasa dagaalada ku dhaceen sidaas markay ku dhaceen dalkii markaan gudhihii soo galnay ha isbedelkii ay isbedeleen Cabdiraxmaan Tuur iyo Siraanyo xagee joogtiin aniga markaas waxa weeyo markii shirku uu ka dhacay meesha la yiraahdo Farjano waxaan joogay meesha la yiraahdo Dirdhabe ragii markaa xamar degdeg inay u galaan laga codsadaan kamid aha xamaran markaas soo galay markii aan Farjanaan imid xamar soo galay xamar markaas soo galay xamar laga ma soo gali karin xuduuda Muqdisho way adkay qofka la yaqaan oo kale oo ciidan soo maray inuu Muqdisho ka soo galo waxaan markaa sameeyay waxaan ka baxay Dirdhabe Nairobi aan tagay Nairobi aan xamar ka soo gal markaa xamar markaa saraakiishu Laalusha airport ka laga qaadanay oo aad kaga soo dagaysay adoo wanteeda oo lagu garanayo in sarkaalaha diyaaradda hoosteeda ku istaagay ku soo saaray diyaaradda hoosteeda la soo saaray guriga laga geeyay magaalada laga dajiyay markaa saraakiishu waxa weeyo infiltration fiican ayaa maartay jabhada UC ku dhex lahayd maartay sawta u fududayday dalka in markiiba maartay howlgaladu meel walba ba gaaraan sidaas ay ahayd marka jabhadii isbedelkeedii markaan wax yar ka hadlo Aidid waxa uu sameeyay ninkii la dhigi jiray ninkii la dhigi jiray magaciisa ninkii la yiraahdo Gabose iyo ninkii la yiraahdo muxuu ahaa iyo ninkii odag ahaa iyo muxuu ahaa oo waxa la yiraahdaa magaciisa Omar wasiirka arrimaha dibadda Aidid uu noqon jiray dawladdii Salbalaar ka noqon jiray waxa la yiraahdaa magaciisa ma fahamtay xogaa naanaystiisii baan hilmaamay ninkaas odaga oo hadeerba nool hadeer inuu nool yahay buba ninkaas iyo Cabdiraxmaan Tuur ayaa Aidid ku soo dhaweeyay maartay meesha la yiraahdo Ardisaba markuu ka soo degay ayakaa soo gudbiyay ayakaa bal gubad la geeyay ayakaa howlgallada iyo amxaarada maartay si fiican ula hadlay runtii ayagu markaas ciidan faltami kara ma haysan oo awood leh waayo dadka waa dad niyad jabay oo maartay si fiican ay u soo jabiday ayay ahaayeen dawladdu oo dawladdu u soo jabiday ciidanka qaybta 26aadna markaas dib u dhisa lagu sameeyay oo Maxamed Siyaad Barre ku sameeyay maartay aad loo diyaarsay marka waxa dhacday markay sidaas dhacday Cabdiraxmaan Tuur waxaa taar lagula hadlay halkaana saraakiil laga diray ayaan haddana goob joog ahaa baabuurka maartay oo saraakiishii halkaan laga diray oo howlgallada gali lahaa sarkaalkii ma fahamtay howlgallada nin la dhihi jiray nin xabsiga laga soo daayay oo isagoo ku xiran meesha la yiraahdo Dirdhabe ku xirnaa jiray oo askartii Soomaaliya ay qabsatay Itoobiya ka mid ahaa maqadeeye la dhihi jiray ninkaas iyo nin la dhihi jiray Maxamed Xaashi Shabeel oo markii hore raggii ninkii watay ciidanka burco iyo qabsaday meesha la yiraahdo Shiiq jabhada ka saaray ahaa labadaas nina ma fahamtay halkaan laga qalqaalisay oo waagii horeba balan la lahaa iyo Cali Sowdheere nin Corneille hore la dhihi jiray saddexdaas laga qalqaalisay halkaan ka baxeen odayaashana waxay la lahaayeen xiriir halkaan odayaashii manifestada ahaa oo sababulay laakiin odayaashu manifestada Maxamed Siyaad Barre inuu si qabow xukunka ku wareejiyo oo ayaga rag siyaasadda wax ka siiyo
odayaal dan siyaasadeed kale ee regime change waxa la yiraahdo odayaashu ma wadeen laakiin waxay wateen hooga in maareeyay odaga face saving loo sameeyo wajiga loo bedelo laakiin jabhadu waxay wadatay wixii dadkii dawladnimadu inay dunta suurta galiyo Soomaaliya isqilaafto dad shacab la laayo totally in la bedelo oo la dhiso dawlad markii hore ciidana amniga kala dambeynta soo celida waxa lagu heshiiyay heshiisku ahaa محمد عمر جيس انو كوفرته هوسه سو قبطو عيديد انو الا ايو مارتي قال كعيو غانتا كو ديغو اس اس دي اف ان كبعد لو ييرو هشيس لا لاغلو اس ان ام ان لو فودوديهو اني مارتي قبسطو سداسان هشيسكا كو غلن انتي بو نو سورتا غلين عبد الرحمن تور ماركي او كتاغاي ميشا لي يراهدو دينا بل غوبل كتاغاي انتو سكتغين عيديد لا هادلي سدا عيديد نو شيغاي و هو كو ييري waxaan ka codsanayaa 200 oo nim oo ciidana si ciidanka uu sareerkaaga noqon aan kugu daro oo meesha la yiraahdo markaas waxa beenala kaga sheegay meesha la yiraahdo magaceeda waxa la yiraahdaa meesha la yiraahdo magaaladan maaragtay xuduuda xigta qoryaawl xageeda ku taala boorame boorame ruuxeeda ayaa maaragtay waxa la yiri waxa jooga ciidan rigliye oo maaragtay aan dagaal gelin ah gaas badgana gaas kaasa shaki laga qabo laakiin gaasku waa iska burburay ma jirin gaas kaasa marka waxa la yiri ciidan kula qabta oo aan anaka hubka kala wareegno rag ay diid yiri waan la hadlay ayaa la yiri 200 oo nin aan kugu daro marka Cabdiraxmaan Tuur wuxuu yiri niyo waxa weey ciidanka aan hadheer haysto hubka waa ka wareeji kara nimankaas hadaad idinku xamar maarka qabatiin sidii aan maarkay sameeynay ee xamaran soo galnay xamar markaan soo galnay Cabdiraxmaan Tuurna waa ku xabada markaan xamar ka bilaabatay waa tii Cabdiraxmaan Tuurna ma fahamtay shabhadaha isku dhiibeen ciidamada waa tii la yiri sidaas waa kuwii ku galay maaragtay waqooyiga jabhadii isku dhiibtay hubkii waa ku wareejiyey saraakiisha dhammaantood waa tii lala hadlay waa kuwii soo wareegay markay sidaas dhacday waxyaalaha laga cararayay odayaasha manifestada odagii raggii u ahaa hawlgallada xag dhinaca ciidamada u qaabilsana oo macnaha aan xiriir balahayn wuxuu ugu yiri sababaha nagu kaliftay inaan qabiil ka dhigno siyaasadda waxaan ka cabsanaynay nimankan saraakiisha Cabdiraxmaan Tuur wuxuu ahaa sarkaal Cumar Jeey sarkaal ninkii la yiraahdo Caydiid sarkaal marka waxaan ka cararaynay askartu askariga dalka haddii dunshay askar kale inay naqabsataan diidaynay ugu yiri Allah u naxariistay Xuseen Haaji Bood oo uu ahaa ninka ugu maaragtay muhiimsan maaragtay howlahaas maaragtay suurtagalnaag waxa kale oo jirta markaan wax yar oo kale ka taabto Muqdisho markii aan nimid waxaana ku sameeyay ciidamadii waxa weeye markaan diyaarinay oo dagaalkii gudaha ciidamadii howlgallada dhumaalaysiga loo soo diray xamar howlgallada ka fuliyeen oo odayaashu macal wax ka ogaayeen waxaa la kacshay dadkii shacabka ahaa qaab qabiila loo abaabulay in dadka loo kala kacsho hayb loo kala saaro anagoo la yaaban oo anagu ciidamadii iyo beebayaashii iyo tignikadii lala dirirayo ayay waxay ka shaqeeyeen in dadka qabiil loo laayo odayaashu odayaasha manifestadaha markaan xaqiiqadaas ka hadlo dambiga ugu weyn oo dalka laga galay odayaashaasa ka galay waayo ayaga ka shaqeeyay in dadka qabiil loo barakacsho waxayna lahaayeen hayb kasta raaliyeyna isugu ahaayeen kuwooda ama waqooyiha ka soo jeedeen ama bariha ka soo jeedeen ama koonfurka ka soo jeedeen raali iskugu ahaayeen in dadka maaragtay qabiil loo barakacsho waayo waxay islahaayeen sidaas ayaad uga badbaadaydiin saraakiishaan inay dalka qabsato waayo hadday dalka aad tiraahdeen ciidamadu dalka amniga soo celiyeen waxaa idinka lumaya awoodda aad ku dhex leedihiin ciidanka waayo ciidanka waxa kama taqaaniin sidaasay ku fakarayeen marka kabacdi dagaaladii aan dhacay dagaalada markay dhaceen aydiidan soo qabanaynaa yiraahdeen aydiidan soo qabanaynaa markay yiraahdeen sidaasaa dagaalkii afar bilood ka ahaa oo marka ku bilowday waxaan dhihi karaa 400,000 dadan ka yareen waa ku dhinteen dagaalada iyo USC iyo SPM oo iskaashanaya xamar bay qabteen waxaad sidoo kale waa ka adkaateen wax kasta la martaan haddana dhammaantiin farihiina way ka baxday talada goob joogan u ahaa nin sarkaala oo taliya ah oo la yaqaano caana oo dad
وهرير هبل دتك أنت لك حي هلا صول على أرناي مركان إثيوبيا شوقي وحد شوقي تري نصر دانا وشبهده شبهده هلا شقية وإثيوبيان هو اللي بيه تري فقرة وكان عدالة يوسوماري ولي اسمه إيمان ما إيمان أفهم وكان دنا يستا توقع وحور ربع دعية وحور أركبوبية سومالي أنو نحين أيام مركز سومالي ده كرفر لي محمد عمر تشيس مانتي تشكشكو كويها يا قحوتي مركز ورئيسته ويقول له المهن كرسانة إنها نظر كلمة هاي ني وحاوي ميلا دا كو جنب كرتا كو جنب حاوي أحمد مرينيكي وقود دقال كبدنا وإذا ماذا أقول برشاحة هو مارتي مركي لقى دري وقوي مركي لقى سارة محمد حاشي مركي لقى سارة نك وحوها لحلها لحل محمد حاشي اللي تي نك اللي بعده نقولي هذا الضد بقى وحي له وحبات دقي ضدك أي فرحات قليني سكمد ما وأيو ما بقى من سنة إن عدالة وإيمانيس ونما وحي الربين نما عدالة يقدر رأي ما هن نما قرع سطاه وقرع سجود ونوسي عيله وما هجان عدالة وشريفة وكجر الشفق ضدك ضد سكو جراده اسمه قرعين قارع عن إله بجرجو ذياك يعني ما سجى أي ماذا مسوال لك يعني هو واحد ترى هذا لما دحوينس ومالي إنه نقد جوبي وولبة هلاي هلدي معنا هلاي حاران جورمي ترى ده مركي حاران لي يقال ده حاران بالجميع يقال كفر محمد حاشيان أنا جا مارتي هل لبق جور له والقلي محمد حاشي وحنا حاشي الكل ديار سم وعدالة ركز وحناك ووحو يقول شيء كي عينا شيء دل مبالي بدي كسو بير أصحاب سي بي اي تي في سياد أبو حرناتد أركتدا دانا نقول له ذاك قيب تفعلها بهاد سنين واو أصبير كسو في عيسا حيو ما تكيش سما ما شاء الله سيح معاك كش بصير واحد كش بتحيل مفرم طبان دولار بات كش بان كرتا شن بات كش بان كرتا شن يتون بات كش بان كرتا لا بات هم بات كش بان كرتا